gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse bihi cabdi yuufti ballaaran uu hogaaminayo islamarkaana ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada somaliland ayaa galabnimadii shalay soo gaadhay magaalada caynaba waxaana wafdigani si mugyo miisaan loogu soo dhaweeyey magaalada caynaba taageerayaasha xisbiga kulmiye ku leeyahay gobolka saraar kuwaasi oo soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbi xaakimka kulmiye waxaana gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo waftidiisa socodowa ku soo mareen jidka laamiga ee magaalada caynaba halkaas ay u dhibnaayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiye oo ololaya calanka xisbiga kulmiye intaasi kadib waftidina waxaa loo soo gelbiyey khayriyadda weyn ee magaalada caynaba oo loo asteeyey in gudoomiyuhu kala hadlo shacabka magaalada caynaba ugu horreyn waxaa munaasibadda soo dhaweynta waftidani ka hadlay maayirka degmada caynaba kusimaha gudoomiyaha gobolka saraar gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saraar saraadeen cuqaal haween wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada somaliland iyo weliba wasiirka dib u dejinta somaliland injineer cali siciid reygal waxayna dhammaantoodba si isku mid a usoo dhaweeyeen gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyagoo sheegay in taageero weyn looga hayo xisbiga kulmiye gobolka saraar waxaan sheegayaa bulshada kale ee reer caynaba waxaan idin sheegayaa haddaynu 2030 cod qaadanno ayuun baynu xusbigana wax tari karnaa tumaayo barakaatu gudoomiye sida aad aragteed dadkani waa dadkii xisbiga awlaaddii xisbiga weye wasiir cali siciid reegal baa odhan jiray berigu halkay ka noolan jiray awlaaddii xisbiga kulmiye weeyaan gobolka saraar gobolka saraar waxa weeyaan gobol dadkiisu neg yahay oo dadka marba meel u guurguura ee u carara aan ahayn waxaan nugu olola jeegi doonaa gobolka kale ee somaliland jira ay ka dhigto waxaan nugu olola jeegi doonaa gobolada kale ee somaliland haddii lahay ka dhigo waa reer saraareedow iminkaynu ishortaaganahaye inaynu kulmiyo dooranno oo muuse biixi dooranno soo kuma aynaan ballamin waan fadhiyaa way nala joogayaa wixii hadlahaya arrinaa annaga noo dhimay waxaanu ku dhammaysan doonaa caawa waxaan leeyahay ku soo dhowow gudoomiye musharax madaxweynihii mustaqbalka muuse biixi cabdi dhaqankii tahay dhabarkaagay fadhiyaan hadday xildhibaanadii qaranka tahay dhabarkaagay fadhiyaan hadday shacabkii iyo waayeelkii iyo carruurtii tahayna hortaaday tiban yihiin dhammaantoodba waxay u soo gurmadeen inay ku taageeraan marba guurguura marba meel taga yidhaahda ee la yidhaahdo qaad iyo waxbaa loo qaaday yidhahda maantana meel heblaanu tagnay waa dad mabdi'iyan aaminsan xisbiga kulmiye sidoo kale waxaa munaasibaddaasi ka hadlay siyaasi cali guray cabdicasiis maxamed samaale waxayna sheegeen inay jirto taageero saa'ida oo usoo kordhisaa tabashooyinkana waxaan isleeyahay hadduu muuse madaxweyne noqdo wuu uga roonanayaa axmed soo may soo dhicin 2003 miyaan madaxweyne daaniyaala keen 80 cod kulmiye wuu kaga badiyey aan la odhan miyaan madaxweyne axmed maxamed maxamuud siinaayay aanu hambalyayn miyaanu 8 sannadood sugayn inta doorasho dambe ay ka dhacayso kulmiye waa ka kulmiye waa xisbiga wadadaa soo maray ee talada dalka haya maantana kulmiye wuxuu diyaar u yahay taladaa dalka u hayo inuu sii hayo ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi waxaana uu bulshada gobolka saraar ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta la filayo maalinta sabtida inay ka bilaabanto gobollada sool iyo sanaag meel waliba codka ay soo saarto ayubaa lagu qiimaaya oo ku timaada ama c ama b ama e hose si waa ka tagtay iyada qaadashadii tiradiina cidna baraynay saara si waa ka tagtay marka diiwaangelintii waxaa ku dhaaftay sidii waxaan jecelahay inaa markaad codka bixinaysa ama intiiba keentaanoo aad biyana dhaaftaan oo kusoo caasimaha la tartataan waxaan se ku darayaa codsiga inaad codkaana kulmiya ku leejataan salabaan cilmi siciid salabaan kiiko fogaan aragga xorta ee star t v caynaba